بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حبيت غالي كو هريتو كان الكافي سبيتي قفل بفيديو ان كارنا مانتي كل كانت الكون عليه قال ان شاء الله هو وحنا دوك سدو وين اسم باغا دال اليوتيوب كان دال الفيس بيج انت بقى اصحابي ولا كل بادي ولا كل راغي ولا كل لومي رنتي ان ابن ادم شوينا ارنا يا كل جي وحن بان كل جي اصحابي ادي انا وحما رنتي وان جعل امر بينا اذا جوجو فيديو سو ديغو مر ولبا ان معناها محل هاي اذنك اقمقضو اد فيديو اسكي داوتان لكن dib ku jira wuxuu ahaa anoo wax kale ku mashquulsan runtii ma noqon kareysid way adag tahay inaad noqotid inaad full time shaqeyso oo aad full time wax barato oo aad full time Facebook iyo YouTube aad ka shaqeysaa way adag tahay marka Facebook aan ku badano videos kale ayaan soo dhigaa laakiin YouTube ka runtii waan ka baaday aad iyo aad ayaan uga baaday waan ku xumaan runtii asxaabey waan weynaa isugaysiin marka insha Allah diiraad muwaad idin cudur daarnaaya waayo armiya ayaa iska farabatay fahmaysan okay laakiin insha Allah tiilaa hadda waxaan idin wada schedule waxaan rabaa insha Allah tiilaa inmo week iyo dhan inaan hal video soo dhigo insha Allah tiilaa idmo waan arin gooni u hadlayno waan isku day doonaa inaan ka dhigo salaalo kale 15 daqiiqo oo arinta dhan ku kafar gareeyo ama aan ku wada dhameeyo okay insha Allah tiilaa idmo aa waxaan ka hadli doonaa su'aal ay dad badan soo weydiyeen oo ku xiran Facebook page-ka ku xiran asxaab badan ayaa waxay soo weydiisaa Facebook page-ka sidee lacag u sameeysaa sidee lacag looga sameeyaa waa maxay shuruuduhu sababtii soo weydiinayna waxa waaye Facebook page-ka ay ku xiran yihiin way daawadaan videos-ka marka xayisiina ay ku arkaan ay xayisiin ugu rangareen ay xayisiina u soo galeeso marka sidaas ay weydiyeen dad badan waxa jira leh pages 10,000 10,000 4,000 oo ay la soo hadlay runtii dhalinyaro badan ayaa waxay soo tiray runtii oo aan video aan ugu qasbay inaan sameeyo wuxuu ahaa dhalinyaro iga la soo hadlayso waddanka oo kale tusaale oo indhaheysa aniho jaamacadan dhameeyo kale ama waxbaan bartay in haddana niyo shaqo ma hayo in Facebook page waxaan leeyahay 4,000 3,000 20,000 meelahaas qof walba uu leeyahay oo followers ay ugu xiran yihiin videos khatar ayaan soo dhigaa oo la daawado oo qaarkood million nus million la daawaday marka niyo waxaan rabaa inaan iska u shaqeysto marka Facebook lacag ma ka sameyn karta ma ka sameyn karaa yes hadii dad videos ka yihiin kuwa xiiso leh hadii ay yihiin Facebook lacag ta laga sameeyay waxay ka badan tahay kan YouTube ka laga sameeyay YouTube ka lacag maba laga sameeyaa marka la fiiriyo and Facebook page ka lacag ta laga sameeyay marka la fiiriyo and waana and sababo kala duwan ayaana saas and keenaya sababta kowaad waxa waaye Facebook ka hadii qofka uu ku arko video xiiso galiya isla markii waxa fudud in la sii share gareeyo tag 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 oo sii share gareeyna dadka soo sii wadaagaya marka views ka ayaa badanaa views ka mar walba ay bataan lacagtaada ayaa badanaysa laakiin waxaa jiro hal arin oo disadvantage ah oo Facebook leeyahay badanka dadku ma laa gareeyaan mana faalo gareeyaan page-ka video uu iska sii share gareynaya laakiin page video aan soo dhiga ma arkaan aniga Facebook page-ka kale waxa sheekooyin musalsal ah kala ku jiro sheekadii qofku fiirsanaa marka uu leeyahay waxo dhan ii soo dir suurtagal ma ahantay okay marka asxaabey hadii aad asxaabta in video iskaga daawataad kamid tahay Facebook page-ka laa garee insha Allah diiraad okay marka waxaan u galeynaa hadda lacag sidee looga sameeyaa in computer-ka aan ka soo saaraa shaashadiisa insha Allah diiraad ma sida lacagta looga sameeyo shuruudaha iyo wax dhan laakiin marka horta waxaan ka hormarinaa sida narration waxaan u sheegi doonaa aanu yara ooyna yara la hadiyaa sida narration ayaa waxaan u sheegi doonaa shuruudaha Facebook page si aad lacag uga sameyso waxaad u baahan tahay inaad shuruudo la kulanto shuruudahaas waxaa kamid ah luuqadda waxaa kamid ah waddanka waxaa kamid ah inaad haysato specific number of followers inaad haysato oo macnaha number cayiman oo followers inaad haysato tusaale kale waddanka oo kale wadamo yar ayaa ku jira oon arki doono insha Allah hadii ilaahdmo oon shaashada inka tusi doono luuqadahana luuqado yar ayaa jiro laakiin waa laga wareegi karaa calashaan wax oo anigaba soomaali videoska aan dhigo dhan waa soomaali haddana lacag intay rabto hal eegaatay lacag ka sameeya okay marka waa laga wareegi karaa calashaan oo macnaha maxaa la dhinaca kale laga mari karaa waa wax oo la xallin karo okay sidoo kale waa inaad haysataa 10,000 oo followers waa inaad haysataa 10,000 oo qof waa inay follow kusoo dhahaan si aad Facebook-ka lacag uga sameyso YouTube-ka soo maheen 1,000 qof inay kusoo subscribe gareeyaan 400 oo 1,000 aan u maleynaayo hours in lagu daawado 4,000 oo saacadood inay heedaan maleynaayo 4,000 oo saacadood kan waxa waaye waa inaad haysataa views oo page-kaaga dad intay soo daawadaan oo ay soo booqdaan ay daawadaan dad gaaraya 30,000 oo qof waa inay min hal daqiiqo daawadaan maxaa loo jeedaa
1 minute waxa loo jeedaa waxa la yiraahdaa 30 kun oo 1 minute view wayna haysta salo kale aan hadii lagu raago salo aan si dib yar aan ku fahansiiyey aan qofa soo daawaday aan page kaaga 3 second markuu ku jiro ka baxay qofkaas lama xisaabinayo view gaas lama xisaabinayo laakiin video qofkaanu daawaday wuxuu daawanayaa hal daqiiqo iyo bar waa la xisaabinayaa 1 minute view 1 minute uu gaaray Soomaa marka 30 kun oo qof oo noocaas waa inay jiraan waxaa jira aan Facebook qasaba view maba laga walwalaa Facebook laakiin waxaa laga walwalaa un followerska luqadaha iyo wadanka ayaa laga walwalaa okay marka waxaad u baahan tahay 10,000 followers iyo waxaad u baahan tahay 30 kun oo view oo min hal daqiiqo ah oo qof walba hal daqiiqo oo daawado waxaan noqon kartaa unique maahan qofkii haduu video daawado video kala daawado oo video kala daawado wuxuu ku noqonaa hal qof waaya saddex haddii uu video saddex video oo qofkii daawaday oo min hal daqiiqo video ka daawaday wuxuu noqonayaa 3 views oo noqonaya oo aan wax ku xiran maahan calaashan marka ka walwalin dhanka kale oo ah qofkii soo galo 30 kun oo qof inay soo galo shaqo samayay maashi maya laakiin views ka videos kala duwan salo kale waa 30 kun oo qof ay daawataa okay sidoo kale 10,000 followers waa inaa haysataa luqad waa inaysan Soomaali ahaan wadanku waa inuusan Soomaali ahaan Soomaaliya lacag laga ma helo laakiin qaab kaloo yar waxaa jira looga agwareego tusaale kale videoska waa Soomaali in la monetize karay maahin laakiin waa monetize karay sideen u monetize karay waa in sidoo insha Allah diirad ma soo saaraa Facebook page-ga tar dibadda waxaan noqon kartaa kadib aad soo gali dad badan laga yaabo inaysan calaashan fahansinin ayaa dhici kara marka seen ugu noqonaya marka here waxa waa dhankan site kan ama dhinacan ayaa wuxuu yahay aan wax hirno soo dhaweeyay okay marka dhinacan aad joogtaan ayuu Facebook page-ka yaala waxa kasta waa ASM Raga asbaxabti asmo isoo dhaheyso asmo maahan waa ASM Raga waa magacaygu saddexan iyo naanisteedu Raga okay marka ASM Raga ayaan ku dhufsanaynaa waa kana channel-kaygi aan xogo iska dheereeyo ugu soo fogaade okay marka channel-kay waa kan hada video iska soo dhiga waa kan meeshan waxba kama fahmiisin marka meeshan waxba kama fahmiisin waxa ku tusaa unfollow wariska video iska adwaan soo dhigto waxa ku tusaa aan fahmiisa marka waxba calaashan kan hada isku mashquulin waxa tagtaa linka markaas fiirso creator studio meesha ku qoranta ku dhufo creator studio markaa ku dhufo waxa ku yinaa main page ka oo creator studio u geynaya sidaa arkaysan lacagtan $145 ka arkaysan hada meeshan waxa waa isbuuc wax ka badan aan ka sameeyay 7 days aan ka sameeyay wax badan aan ka sameeyay hadii aan full time ahay oo aan mar walba video soo dhigaa laakiin waa video iskaga hore oo la daawaday uun ifaamisa marka een hadda tusaale kale maanta maxan ka sameeyay maanta maxan ka qalac aan ka sameeyay tusaale kale intaad furaysaa insights ka meeshay ku qoranta marka home ku waxaan samaa insights ka tigaysa kadib hoos ayaad baxaysaa earnings meeshay ku qoranta ayaad ku dhufanaysaa kadib inta aya taariikhda ka bedelaysaa maalin waa mut maalintu waa tan 6 ku dhufo 6 ka dhig maanta taariikhdu waa 6 aniga ku dhufo marka okay marka aan arkayna bal maanta maxaan ka sameeynaa Soomaalida $67 ayaan ka sameeyay $67 ayaan ka sameeynaa maanta Facebook page kan aan ka sameeynaa hadan video soo dhigi lahaa waa lacag badan ayaa aan lahayd laakiin ma noqon karo Facebook macnaheedu waxa lahayd full time Facebook on ama macnaheedu waxa lahayd ma noqon karo full time YouTuber noqon karo okay marka sadarkaysan hadda waa sidaas conditions kuma hawa marka conditions kale iska raba sala kale waxa kamid ah kale monetization kan tagayna monetization waxa waa qaabka loo lacageeyo hadda kan waa lacageysan yahay uma baahnid inaad kan ogaato kan waxa kaaga horeeyay qaabka loo lacageeyo inaad ogaato tusaale kale intaad ku dhufanaysaa monetization ka ku dhufo monetization markaad ku dhufato waa kan sumarkt monetization waa kan your page is able to earn money while wuu fasaxay inaad lacag ka sameysato blablabla waxa ay u sheegaya marka saas haday ku tahay calaashan meeshan eriyadan ay saas ku tahay lacag waa ka sameey kartaa ay ka dhiganta ma sharciyadoodu waa kuwan waa akhri kareysa laakiin horta aanu iimaano waxa lacagta laga sameeyo waa in stream ads kaas lacagta laga sameeyaa fahmiisa in stream ads kan videos kan soo maartay waa videos kan in stream ad waxa lagu rangareeyay waa kuwana hadda salaalo kale video waxaan soo dhigay adiga 2 saac ka hor 7 senti aan ka sameeyay aan waa kana video aanu kale xilli hore aan soo dhigay $7 aan ka sameeyay video aan $12 aan ka sameeyay xadariga geesiga runti waa nin lacag badan ka sameeyay videoskiisa waa soo dhigaa macmi joker videoskiisa aan soo dhigay waxaan ka sameeyay bishii waxaan ka hadlay waxa laga hadlay waxa waaye week asbuuc lacagti laga sameeyay hadda soo dhigay videoskan qarkood oo hadda ah aan kuwan ku dhahay 0.4 iyo waxaas duwana la soo dhigay kan oo kale key waxa waaye video waxaan soo dhigay qaliladan oo dhahaysa macnaheedu waxa lahayd dadka ajaanibta ah islaan meel ku kaadisay iyo midka sheekeynaysa inaad aragtay laga yaaba $74 aan ka sameeyay okay asxaabi sidoo kale intii waxaan intii inaad tahay Facebook lacag laga sameeyo Soomaa Facebook lacag laga sameeyo hadda waa ka dhigsantiin waalid Soomaa marka waxaan tusayaa sharciyada
شروطها وحان سيدو كان إذن تصايا إن شاء الله وهدي إلهي سبحانه وتعالى إذن مو فيديو تسلو أبلو الكريو إن سيدو الوقت اللي بدلو أوكي أو فيديو صوماليا وحان ران صوماها شروطها فيسبوك وحكم إذا فيسبوك عدد كو أبلو الكريو فيديو عن إنجليش أنا ما عربي كهنا مولو قضيه للربيع أنا هين كومو من التاسكرين عايو وارفتايسمنت اللي قمران كرين عايو صوما سيداد مركرين عاكال انتاد ولو وريكتو شورت كدير انتاد مرتو على عشان فيديو صومالي انتاد أبلو الكريسو ولا عاقي كرتان انتو سيدونا ان شاء الله ديلا انمو مركر رفت من التسيشن كان إمانينا من التسيشن مركر إمان نوعرت شروضها إنان ميشن كأرق نوان شروضها سيابا كل دوان ايا العقل وقصمي ابا هلكان هذا نرتب مركور إني شيءه، and شروطها سبها العقد لو جسوا حكمت السؤال وكلنا ويبسيت لا ده ويبسيت كا لينكي سو كلام يلا تقول بيه سو قاب كم هذا كواليفاير يعني واحد هذا لكن ويبسيت إنه مليه بير الله نيفنس كواز كحيسينه إن السماء سو ده حيسينه وإحنا عارضه السماء سو and شدوا كلو حال السماء يا فن سبسكريبشن على السماء يا ومعنا قفت عيرك ويا العقد لنا نفهمه and بيشو العقد سينا يا والعقد تنقاضه يكلها وفهم إذا زمان مركب قف العقد سينا سكة فنجرينا يروي أثرته إلى ذي شو لكن وح هذا بعنت وحواي و ان ادفرتايزمنت ان فيديوز كاين فيديو صور ديتا ادفرتايزمنت الغران غري و لاك كويشو خاصه يد باهنت ان تصالو كلا انت هاد كدوسنينا مركا انت كدوسن وها سو بخي و ميشا يالا ان شروطيه يا ميشا يالا تصالو كلا بيج كان هدا و انا تيسات تصالو كلا ميشا مرو بشروط المركا سو بخصي سدان اي نكونيسا 100 كيبا 100 اي نكونيسا جرين كاس وريسان تيك تاس يا كريس هدا كانو كلا 10000 فالورز يا لي غربا انت هدا اركيسان ان وحان كيسا 10% او كليان هسا هل كونان هسا een views ka marka laga hadlaayo ee macnaheedu waxa lahayd in views ka marka laga hadlaayna waxaan haystaa bis 1% ayaan haystaa marka maxaa laga rabaa yaani 30000 of in so few grayan ama macnaheedu waxa hal qof 30000 views soo dhigto oo hal qof bis oo channel kaaga soo galo oo macnaheedu waxa lahayd video walba hal daqiiqda oo shuruud asaas ayaad ku dhameystiraysaa marka waa inaad haysaa 30000 views way fahmaysaa somaha 30000 views ama 30000 daawasho oo videos kala duwan la daawado ama macnaheedu waxa lahayd salaad kale qof soo galay salaad aan siinayo kale afar video ay kugu jira hal qof aan channel ka abeejay soo galay video walba kugu jira afar tii kamid nin hal aan daqiiqo daawaday good and taas waxay noqonaysaa in calaashan shuruudii aad laba qof aad afar haysato marka qofka ma wax laga hadlaa wax laga hadlaa een waxaan leeyahay ee waxa laga hadlayo waxaan leeyahay in fuel 1 minute fuel laga hadlayo okay 10000 waan si hada salaaka hadda meeshan bay out ka kale account kaaga waxa laga yeed gelinaysa policies ku kuwana ama shuruucda qofka macnaheedu waxa la yeesi lagu monetize karo videos ka okay tools ka waxaan rabaa inaan sumugto salaaka wadamo waxa jira in Soomaaha wadamo gooni ah umba jiro wadamo gooni ah umba jiro oo calaashan ad stream أبيرا. أوكي اللي تبي لتواك هذا ستريم كوي حدا عن أي شيء قايم فهمي سأ. أوكي فهمي سأ تواي بارس يس تواي ببتلين بق والله عادي ببتلين. أوكي وأنا سيدي تومن شر أتاي أما أتكون تاي مركز حان سمين يسو. إن ودن كأت كنا وشوا إنه يا ودن كواليفاير واه أما معنا محل على قاعدن كرو. ان 10000 فالورز كو حبل ما بدلين وانا على 10000 هيستا اوكي وانا هيستا توتال مينيتس فيود وراه تنها بكفود با هذا وحي بدلين توتال مينيتس فيود ماشي اي كاهد فيوز ماشي اي كاهد وحال ربا فيديوز انت لا داوده حتى هذه لا داوده ان معناها محل لها هي ان قف قدو 3 مينيت حتى حدود 3 سكن حتى حدود داوده وا لو حسابين على سكن داوده واحد كلا داوده 10000 اي هي ماشي هذا وا بدلين lix boqol oo kun ayaa salaaga dhiga oo minutes saacadadii loo bedelay maxay noqonaysa adigu bedelo lix boqol oo kun oo daqiiqadood in video gaaga la daawado ma fahmiisa okay marka saas ayay noqonaysa insha Allah diilan mashruudu waa kuwaas lix boqol oo kun lixdan maalmood fiiriya lixdan maalmood gudahood 60 days gudahood waa in videos gaaga la daawada lix boqol oo kun oo daqiiqadood in la daawada lixdan maalmood marka waxay noqonaysaa views ka ka fikirin videos ka in aan xalay facebook la soo dhigay aad iyo shan tarmaan dad badan ayaa daawado marka saas ayay noqonaysaa in bal wadamada ayaan fiirinayna insha Allah hadii aan bal wadamada bal ka warnaayo okay okay maxa marka ilo fiiriya content eligibility for monetization waxa waa videos ka xalashan la rabo inay waxa videos aan wax ku jirin oo dhigi waxa aslaheen oo wax noocaas u ka hadlaa laakiin wadamadan isla tageyna wadamada waa kuwana wadamada video adad dad ku nooshahay wadamadan ayaad macnaheedu waxa lahayd aad videogaaga monetize kari kartaa Argentina Australia and Austria Bangladesh hoosaan soo anaa alphabet ahaan iyo socdaan mutawhi istaan tagna Soomaaliya kuma jirto Soomaarti Switzerland Sweden Spain
South Korea, South Africa, Singapore waa sano wadamadaas uu waa luqadaha ku soo haray marka luqaduhu waa kuwana lama taas kaleena luqadaha mid Carabiga ugu horeeya Bengali, Dutch, English, French, German, Hindi, Italian, Indonesian, Canada ma qana luqada Korean, Malay, luqada Malaysian ka maleenaya Malayalam wadamada soo ku jirto Soomaali kuma jiraa dana okay marka maadaama uusan ku jirin wax laga rabo shuruudaha laga rabo waa taqaana Soomaa waa ina 10000 followers haysto sidoo kale 600,000 oo daqiiqado in videos kaga la daawado isku darkoodo dhan okay muddo 6 maalmood okay laakiin taas ka wal weynayaan inuu ku dhilaa waxa marka uu laabaneynaa in videos ka asaba Soomaali seelo monetize kareya sawal kale hadda upload video iska soo qabso and desktop ka add hadda videos Soomaali aan iska soo qabsanayna saaro kala hadda kan oo kale arimaheena ku dhufa video si qornet hadda mid post kareen videogan okay waa arinta Soomaa halka language ku qoran Soomaali luqada ku qoran meesha video korkiisa luqada ayaa ku qoran marka luqada waa dooranaysa aniga badan videos kiga oran waa Tamil marka Tamil ku dhufso okay Tamil marka ku dhufso hore ayaad ka sii diraysaa ifaamisa Tamil aad ku dhufsanaysaa ama luqad kale ama Hindi luqadii la manitaas kareenay ayaad mid ka dhiganaysaa circle oo ka dambeysa ay mid jirto ana idin dhah circle oo aad raadinayso oo ka dambeysa waa isla calashan sirtaas waxaan ka dambeysa ay ha ku wareerin fahmiisa asana maaneysa tamir aka somalti tamir ma qodo fadda ka dib waxa ay ka caysa meelahan ayaan wax soo kuraaya hadii oo channel ku yahay channel la monetize gareeyay meelahan ayaan wax soo garaa lacagta kadib lacagta bedelaysa onaad ka dhigaysa ofka marka hore kadib nasaas ayaad ku lacageynaysa marka asxaab waxaan ii sheegayaa hadii video aan soo dhigo ma rabo laakiin video iska facebook la soo dhigo lacag waa laga sameeyaa sidaas la socda ma fahmiisan marka waa sidaas xaaladu saxaabay isla socod wanaagsan insha Allah wadi laadmo een beechiga aan la soo raadiyo ka kale waxa la yiraahdaa een smray wa kasa wa beechiga soo maartaa beechiga waa kana sabuun ee smrayga ayaa la yiraahdaa wa beechiga weyn